qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadda Telesom Group ayaa maanta si ballaaran uga dhex muuqday ololaha nadaafadda ka qabsomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybaha kala duwan ee dhaweeya Dar es Salaam, Telesom qaybteeda isgaarsiinta iyo gebi ahaanba Telesom Group ayaa si ballaaran uga dhex muuqday ololahaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: marka isaga ah qofka muuminka ahi uu nadaafadda ka shaqeeya had iyo jeeraale Telesom ahaan groupna insha allahu tacaala waxaan ugu talagalnay insha allahu tacaala dalkayaga iyo dadkaygaba inaanu si uga qayb qaadano insha allahu tacaala mug iyo miisaanba leh annagoo tixgelinayna baaqi marka ugu horreysa waajibaadka rabbi subxaanahu watacaala ina saaran mar labaadkana tixgelinayna baaqi ka soo yeedhay maayarka magaalada Burco mudane cabdirasaaq iyo marka xildhibaanada kaleba insha allahu tacaala waxaan isku day doonaa maanta in inta qoraxdu ay ka dhacayso aanu hawshan u taagnaano wadno dhammaan goobaho dhan insha allahu tacaala aanu ka wada hawlgalno halkan maanta waxaa ku sugan Telesom Group qaybaheedii kala duwanaay oo dhan sida qaybtii isgaarsiinta qaybtii Dar es Salaam Banki qaybtii Somgas qaybtii dhaweeye dhammaan halkan ay ku wada sugan yihiin insha allahu tacaala waan ugu talagalnay maanta oo qurana ku eekaan mayso ee maalmaha kale oo dhanna haddii ilaahay ka dhigo heegan baan u geli doonaa waxa laaliya wixii dhaqaale loo baahan yahay insha allahu tacaalana waa ku bixin doonaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo aada baad umahadsantihiin dhallinyarada saxaafadda iyo markaa dhammaan dadweynaha Burco oo dhan waxaan kaloo ugu baaqayaa qashinku sidan ku dhammaan maayo maanta waa wax joogta ah maalin kasta waa la dhigayaa istaraatiiji saxab u baahan yahay qorshe in laga yeesho u baahan yahay in si fiican loo maareeyo u baahan yahay iskiiliskii lagu qaban lahaa oo dhan iyo qalabkii la dhigi lahaa iyo haamihii oo dhan in la keeno ayuu u baahan yahay maanta haddii halkaa la nadiifiyo oo sideedii lan ku soo celino berri qashinkii baa buuxinaya haddii qorshe aan loo samaynin cad qashinku halkiisii ayuu ka bilaabmayaa marka muhiim waxa ah dawladda hoose inay la timaado laftigeedu qorshe cad oo ay ku maaraynayso waxa weeye qashinka ha noqoto haamihii la soo dhigi lahaa ha noqoto layrkii lagu xidhi lahaa ha noqoto waashimaanadii la keeni lahaa ha noqoto tallaabadii cadeed ee laga qaadi lahaa qofka markaa isagaa meel khaldan markaa isagaa dhiga Telesom Group hore waxaan uga qayb qaadanay oo dhaqaalaha ku baxaya nadaafadda maanta oo aanu dawladda hoose ku wareejinay iyo guddidii iyo xoog ahaan iyo shaqaale ahaanba oo maanta iyadana aanu soo babaxnay insha allahu tacaala labaduba way jiraan insha allahu tacaala kamaanan umaanan iman oo keliya inaan xoogga keenno laakiin dhaqaalihiina shalay baan wareejinay iyadana insha allahu tacaala waa soo wareejinay dhaqaalihiina hadii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh saaka oo khamiisa oo ah muxuu ahaa maalintii lagu ballamay in ololaha nadaafadda uu bilaabmo oo la qaado aad iyo aad baan runtii aanu uga soo qayb galay Telesom Group oo dhan gaar ahaan Dar es Salaam Bank oo iminka aan idinkala hadlayo waxa weeye nadaafaddu waa aasaaska nolosha haddii nadaafad la waayo noloshii ma jirto waxaynu insha allah dadkeennana ku baraarujin doonaa ku wacyigelin doonaa inay aad u ilaaliyaan nadaafadda oo ay tusaale noqoto waxa weeye annaguna waxaanu kala qayb qaadanaynaa dadkayaga iyo bulshadayda baan ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda aad iyo aad u ilaaliyaan oo uu noqdo maanta shicaar caam ah alnadaafatu asaasu lxayaat waa taa dabeedna annaguna aanu imika ay dhabarkayga ka wa cabdi amiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga ee Star Burco. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group